sheekadii ilmo aadan hannaankii nolosha ayaa isbilay waxaa isa soo taray jiritaankii kolkii ay xaawii taran bilowday ubaxyadii ugu horreeyey ayaa beerta aadanaha ka soo iftiimay waxayna farxad iyo reerrayn geliyeen iyada iyo saygeeda aadan jacayl bay kala bateen markay arkeen warasadoodii oo arlada ku faafaysa wadooyinkeeda ordaysa arsaaqda ee bana ka duurduuranaysa nin carruurtiisa aad ugu naxariista ayuu ahaa xaawana kii ay dhashaba way ku farxaysay in kastoo ay dhibaato iyo xanuun badani foosha ka soo gaarayeen taasise waxay ahayd canaab markaas oo kale hooyo kasta la soo gudboonaata waa secanaab iyo kaar ay durbadiiba ka soo kabato oo ay islamarkiiba illowdo waxaana halkooda loo geliyaa naxariis ay u hayso ubaxa dhinaceeda jiifa amaba ay dhabta ku haysato laba jeer ayay xaawi mataanaysay mar waxay umushay qaabiil iyo gabarh ku mataansan markii labaadna haabiil iyo mataantiisii si wacan oo wanaagsan bay labadii waalid caruurtaah ugu fidiyeen daryeel iyo xanaano aan kala go' lahayn ilaa ay koreen oo dhiiggii dhallinyaronimadu uu ogadoodii ka soo ifbaxay labadii gabdhood waxay yeesheen dabeecadihii iyo astaamihii dumarka lagu yiqiin wiilashiina dhulka ayay ku dhaqaaqeen si ay ugala soo baxaan arsaaqda uu eebbe dhexdeeda dhigay habiil wuxuu noqday dhulka tabcad ah oo beerreey ah qaabiilna wuxuu u leexday dhaqashada xoolaha noloshii ayaa labadoodiiba u toostay qoyskii barakaysnaa ee reer aadanna waxaa dhammidood hareeyey nabad iyo xasillooni ay ku barwaaqoobeen qaabiil iyo habiil waxay noqdeen barbaaro waxayna dhab isaga garteen dareenkii ragannimo midkood weliba wuxuu u hanqaltaagay inuu yeesho oori uu ku dego oo uu weheeshado hankaas macaan ayay nafta ku maaweelan jireen siday uga dhabayn lahaayeenna albaab walba way u garaaceen waa hore ayuu eebba xigmaddiisa ku gu'aamiyey arlada dusheeda dadka in lagu shirabo inay hantidu korodho warasaduna ay tira badato wuxuu eebba qadaray dadku inay kala kaan noqdaan kuna kala gadisnaadaan dabeecadaha nooca iyo hannaanka abuurka tirada barwaaqada iyo basanbaaska sidaa darteed ayaa aabbihii aadanaha wuxuu eebba ugu waxyooday labadiisa barbaar inuu u kala guuriyo labada gabdhood ee ay walaalaha yihiin midkood walbana uu u dhiso gabadha midka kale ku mataansanayd waxaase jira oo dabeecadaha aadanaha astaan muuq dheer looga dhigay hunguri iyo damac rabidda naftooda kuwa ka adkaada ee caqligooda hawaawigooda ku xakameeya kuwaas ayaa ah kuwa uu eebba adduuniya aakhiraba ku karaameeyo ha yeeshee kuwa hawaawigooda u hoggaansama ee caqligoodu hagi waayo kuwaasina waa kuwa howlgalkoodu dunida guudkeeda ku khasaaray iyaga oo isu malaynaya inay wax ha wanaajinayaan halkaabaa dabeecadaha aadanaha gundhigoodu yahay waana isla meesha inta ifka la joogo dadku ku kala baxo ee ay qaarna ku guulaystaan qaar kalena ku guuldaraystaan aadan wuxuu inamadiisi u sheegay wixii loogu waxyooday ee guurkooda ku saabsanaa qaabiil baase ka cadrooday oo warkii odaga ku gacan sayray go'aankii aabbihii ayuu diiday maxaa yeelay gabadha walaarkii loo dooray ayaa ka qurux badnayd tii isaga loo dooray nacayb iyo xaasidnimo uu habiil u qabo ayuu la hooyan waayey lana harsan waayey waxa uu saluugay qaybtii eebbe wuxuuna jeclaystay gabadhii ku mataansanayd inay isaga afadiisa noqoto ee aysan afada walaalkii noqon waa hore iyo waa dambaba quruxdu waxay weligeed ahayd duufaan xoog badan oo nafta aadanaha kolba dhinac ula dawaafta marmarki qaarkoodna burbur iyo geeri u horseedda quruxda ayaa sabab u ahayd khilaafka iyo nacaybka labadaas walaalaha ah kala dilay quruxda ayaa ku wacnayd qaabil inuu aabbihii ku caasiyoobo goaankiisana uu ku gacansaylo aabba aadan ayay tala ku caddaatay meel uu wax ka qabto ayuu garan waayey waxaa la soo dariistay xaajo ka diimoonayd oo iyadoo kale aanay markaa ka hor maskaxdiisa ku soo dhicin wuxuu ku mashquulay siduu isugu heli lahaa rabitaanka labadiisa wiil oo hirgala iyo nabad ay ku wada noolaadaan oo dhexdooda ka aslaexda wuxuu sidaas ku jiraba kolkii dambe ayuu eebba ku hanuuniyey tala uu ku furdaamin karo halista xasiloonida qoyskiisa soo food saartay wuxuu u soo jeediyey labadooduba inay eebba dartiis sadaqo u baxsadaan dabadeedna kolba koodii laga aqbalaa uu gar u yeelan doono waxa uu jecel yahay ee uu rabo inuu helo awr geeliisa ku jiray ayuu haabiil ku allabariyey qaabiilna sarreen beertiisa ka soo go'ay mid waliba inuu isagu liibaano ayuu felanayay midka kalena uu ka fooro maalintaa waxaa nasiibsaday halkaasna ay guuli ku raacday haabiil allaberigiisii ayaa la aqbalay walaalkiisna waa lagu diiday maxaa yeelay taladii aabbihii ayuu u hoggaansami waayey sadaqadii uu bixiyeyna kal iyo laab kama ahayn maalintaas bee murugo oo idili qaabiil isugu timid wuu rajo dhigay damac xaasadnimo iyo nacay buu la googo'ay dubaaqiina kala tegey wuxuu ku tashaday inuu dhagar galo walaalkii ayuu u goodiyey oo u dhaartay kuna yidhi waan ku dilayaa maxaa yeelay ma kari karo inaan ifka wada joogno adiga oo raaxo ku nool iyo anigoo ciil iyo murugo i buuxiyeen walaalku lama noqon karo aniga oo hoos ka gubanaya oo laabta dab iga shid maayo iyo adiga oo ka shaadu qabowdahay haabiil oo ka xun haadaanta uu walaalkii ka sii hoobanaya ayaa yidhi waxaa kugu habboonayd meesha lagaga yimid intaad garatid inaad wax ka qabatid oo dib u hagaajinta naftaada aad isku hawsid dadka ka baqa oo keliya ayuunbuu eebbe wax ka aqbalaa nhnin uu eebbahiis xoog iyo caqliba ugu deeqay ayuu haabiil ahaa kuwa ammaanada xambaaray ee haddana ilaaliyey ayuu ka mid ahaa kuwa xigmadda la siiyey ee haddana weyneeyey ayuu ku jiray waxaa ugu darraa taabidda raalinimada eebbe wuxuu aada ugu heelanaa baarinnimada aabba iyo hooyo qaybta rabbina raalli ayuu ku ahaa wuxuu ogaa noloshu inay tahay wax illaan doonta iyo raaxo wakhti kooban ku eg wuxuu ka welwalsanaa xaasinimada iyo nacaybku siddada ay walaalkii ku hayaan sidaa darteed ayuu kolba ula telin jiray walaalnimada ka dhexaysana u dhowri jiray wuxuu aaminsanaa awoodda eebbe isaga ayuuna isku hadlayn jiray goodiga qaabiil dan uma uu geli jirin kamana uu baqi jirin wuxuuna ogaa inuu yahay xaasidnimo iyo caasinimo nin ay fara kulal ku hayaan qorshaha eebbe ayuu isagu mar walba u hoggaansanaa haba yaraatee wax xumaana walaalkii laabta uguma hayn kumana hameyin inuu waxyeellaeyo ilaah baa maalintii uu abuure wanaagga ku abuuray cabsidiisana ku hanuuniyey dabadeed wuxuu habiiltaro iyo waano ula jeestay walaalkii laga yaabee waa siduu islahaaye erayadiisu inay daawo u noqdaan oo qalbigiisa cudurka nacaybka ka sifeeyaan wuxuu ku yidhi walaalow waad habowsan tahay waddadii toosnayd ayaad ka weecsan tahay tashigaagu waa mid xaqa weydaarsan oo dembi baa kuugu sugan waxaa kugu habboon oo mar kale kugu habboon inaad eebbe dembi dhaaf weydiisato aadna ka noqoto baadinnimada aad ku jirto haddiise aad diiddo oo fulinta qorshahaaga aad weli ku sii indha adaygto anigu markaas arrinta oo idil rabbi baan u daynayaa dooni maayo inaan ku dhaco gaf iyo caasinimo eebbe waxaan doonayaa dembiga arrintaa ka yimaada inaad keligaa dhabarka u ridato oo dadnaaleedka aad ka mid noqoto taasoo ah abaalmarinta u kaydsan kuwa daallimiinta ah nacaybka iyo xaasidnimada qalbiga qaabiil ka shidmaya ayaa ahaa wax aan la demin karin oo xataa aannu xiriirka walaaltooyo baktiin karin jacaylka iyo naxariistuna aanay qaboojin karin sidoo kale cabsida eebbe iyo dhowrista xuquuqda labada waalid ma ahayn kuwa xakamayn karay naf ku xukuman inay ku tilmaanaato tii ugu horraysay ee arlada dusheeda dembi ku gasha saacad ka mida saacadaha xilliga wareega ayuu dembigii dhacay gacanta walaalkii ayuu haabiil ku dhintay wuxuu eersaday doqoniino aqoon gaabni jacayl dumar iyo hawaawiga aan la hor joogsan karin nafta iftiinki nolosha ayaabaktiyey dhiiggiibaa oogadii haabiil ku qaboobay quruxdii bay isi sagootiyeen wuxuu ka maqnaaday meelihii ay aabbihii isku arki jireen nebi aadan ayaa kolkaa murugooday meel walba ayuu ku dhacay si uu raqiyo ruux haabiil u soo helo markaas buu qaabiil weydiiyey bal inuu walaalkii meel ku sheego wuxuu ugu jawaabay hadallo fudayd iyo xurmodarro ay ku dhanyihiin wuxuu ku yidhi ma ogi saa aniga xilna igama saarayn ilaaliyihiisana ma ahayne ha yeeshee aadan wuu gartay in wiilkiisii la dilay wuuna iska aamusay isagoo weliba qaba xanuunka uu la taaho aabba kasta oo curadkiisii ciidda afka loo geliyey isaga waxaa u dheeraa xanuun kale labadiisii gacnood aymimidii kal d wuxuu haabiil noqday ruuxii ugu horreeyey ee arlada dusheeda lagu dilo sidaa darteedna qaabiil wuxuu garan waayey sidii uu meydka walaalkii u asturi lahaa saab buu inta ku dhex riday dhabarka u ritay wareer baa ku dhacay laabta ayaa gubatay nacayb iyo dareenka jacaylka walaaltooyo ayaa naftiisa ku dhex dagaalamay jiifkii ayuu qaban waayay hoog iyo ba iyo ceeb buu la dhuldhici waaye muddo dabadeed meydkii ayaa soo uray qaabiilna intuu ku dhibtooday ayuu culayskii sidii waayay wax uu yeelo iyo meelu wax ka qabto ayuu garan waayay halkan markay arrintu marayso waxaa qasab ahayd inay naxariista eebba soo degto si loo dhowro maamuuska uu meydkaas daahirka ahi leeyahay iyo si dadka loogu sameeyo xeer ay mararkaas oo kale ku dhaqmaan sharafta aadan iyo dhashiisana loo joogteeyo sidoo kale waxaa qasab ahayd cashar adag in la siiyo gacanku dhiiglahaas nacaybku laabtiisa buuxiyey qof ahaan isagu waxyiga eebbe ma mudna waa inuu tuke arday u noqdaa waa inay aqoontiisu ka yaraataa aqoonta shimbirkaas mudow ee aan cidina maamuusin casharkaas xanuunka badan kadib waa inay shakhsiyaddiisu halkaa ku dhammaataa nolosha inta uga harsanna dulli iyo cadaab joogto ah uu ku idlaystaa wuxuu eebb soo diray laba tuke way dagaalameen mid baa laga adkaaday oo la dilay kii wax dilay ayaa markaa gafuurkiisa god ku qoday oo meydka kii bakhtiyey ku aasay kolkaas buu qaabiil aad u qoomamooday wuu iska baroortay murugadii badnayd ayaa dabadeed waxay ka yeersiisay hoogay oo ba'ay ma waxa tuka gartay baan garan waayay oo sidiisa oo kale walaalkay u asturi waayey